Ahaa. Awal. Ha, tiba nanti. Tiap waktu ada hambar ya, salam bang, ada ibu gadis. Kau. Tiap. Intan anu kau kujur nado kau bal. Kau. Muhammad da Somalia dia. Kau. Islam. Kau. Berkah hambar lah, kau syahaga kuat. Aiyah. Intan dia anu hada waktu kalau an kutabar umma kerana ia syahada. Doa hurtu adar. Kau ilah agbol. Amin. Doa ni ciri. Doa ni lah. Eh, wahan kalau lah ya. ta inta filin ka wadaano dani hunguri ma daa u faaideenaysana filin ka weyn ahaa soo socda ya kaga horta magac isadii ku sheegay oo qadiin waa oo awre muddo dhamaan suway muddan suway dani hunguri baa liyaa ha waxaan ku bay kaga wayu wadi si ha hawsha wadaan kan cad ha gaarigaan baa iyo mid kale baan islaayaa inta filin ka wadaan ha de shaqada ku qabto ma daa Soomaali ugu faayid oo aad gaad nisi yar nisi kanu nisi ninka kanu nisi ha oo khadar baa de ha ya ku sheegay inaan yar baanahay wa shaqada ku kala soconay Soomaa waa iyo gaari laa horta ma ogtay taxi da darashay taxi ba qabe ma kan hawsha ku wada hawsha ku wada kan oo dhay iyo xarada iyo xiniinta iyo xawadi gaalada loo dhig ha ha ma maal nuu yaan sanaga iskale ma aan maqli jiray ha wala kugu amaan oo aan ka amaan hal wada ka dewa ka dewa iska sharaxan tahay wala kugu amaan aan ka amaan wax saaxiibada daawanaya milgaha iyo maamuska naga mudan gidigiin waad islaamayna max sax joogtaan ee ninkii waa Cabdi Shukri ninkii waa Qadir Baxaan Qadir Qadir Afweyne Qadir Afweyne Qadir Afweyne haa Qadir Kismaayo Kismaayo magaalo weyn haa magaalada San Iska Xambaarsan waxa ku joog bas magaalo ma qaadi kare haa adigu weyn xishootid weyn ina wad xishoon gaari ma kale wad siin wad wasiis ma gaari wax shaqada ku wadaysan shaqada ku wadayna haa ina lama siin ma waa muqoono waa muqoono marka gudoon horta inaad gaali gudoon gudoon furiiso ha furiis waka ina horta maasan tahay gowd idin ka mudan gaalada horta u baahnay oo dhay xarada iyo xiniintay meel la badan waa cad mareen hadan horta naga qaadi aad iyo aad tiyaar doon yiiseen ab shukri ha gaarigaan mu jida ha horta waa ku maasan yahay qadar war qadar ha aad waa ugu maasan tahay idin ka mudan soo dhawaada aha hol adag baad u haysaan umada Soomaaliya hol adag baad haysaa oo de karaan masiisay ha oo ku maasan tahay qadar waa ninka salaaha oo jaaliyada kamid oo Soomaaliyeed oo daayaro hantiila oo maal qabeen oo ilaahay maal siiyay ilaahay u barakeeyo oo masaxda ay ugu daray fiican mufakara aad oo maasi saaxiibada milgaha iyo maamuska naga wuxuu sheeg meeshiisii maxaa saakan ka soo amaxay ugu dambeeyay meherada ugu dambeeyay oo kafeega laga cabo la yiraahdo osla kafe baa liya osla kaif ah osla kaif osla oo muddo sheeg meherada osla kaif weey waa anigu inuu garacad kaif ka dhigay ahayn ma osla kaif kaas baan u deeyayna osla kaif umad badan bay qaaday osla umma saasa ha oo waxay ku taala 10ka waraad iyo madal gacsada tahay markay dadku la baxayaan meherada ee leeyahay ugu leeyahay waxa magaalada wadanka horta la baxay iyo dadkiiba hadhow waxay ku leeyihiin de weesha cidaas ama meeshaas laga leeyahay ha laakiin osla markay waxay ugu leeyahay reer muqdisho ee reer muqdisho ah reer muqdisho sidoo kale qolada reer madax ee Soomaali madax hadoo adiga afka la gaayaa israacsad ee yar israacsad reer muqdisho madax umada Soomaalida aan muqdisho waaqaan oslaadaas anigu ma aqaan aniga ومد الصومالية إلى حقيقة. يا. إلى حقيقة. من سيلة إلى يبه. إلى ماشي تاعي. ها. شو بقى تشوف؟ إلى حقيقة دي أظن. ما شاكي بقى تشوف. ما إلى حقيقة دي. أنت تهاي. ما إلى بدي أعرف دلوب لما أها. ما إلى عزو هذا. إلى هذا سكبوني إلى هذا سعسر دي وعان. وكام. يبقى خلاص لقوا تردد. إلى هذا بيجي إلى تشبوتي إلى وقت تشك تشي يجي تجي بدي. شو نسمع دكتور؟ دلبا كم بوزي؟ كم بودي؟ وما تصنت ولا؟ شو دوا؟ شو دوا؟ أصله كيف؟ وما أنت أمر مقدشي مرنني. يا دي بسوق بقول ما كبد بديد إسا توضيح شيء سرعة سنين. كا كامرة الضوان يونا إلى. واحد ودا الها بدت كمركي يمادن بيني ويدين مقع عن أصله حقيقة كان. بدت كان يوسف عن أصله هذا المرخور كيف magaalo ka baxsan gaariyan iyo laba gaari oo kale aan weydanay de wafti moogta cadaan iyo madaw kulantay waa ka sirreen anagu waxaan nahay wafti madaw ah een filinkan soo wadnay waxa magac isla yahay magac u shidada daniye hunguri baa liyaa daniye hunguri allah bismillah magaciisa waxa la yiraahdaa daniye hunguri mar dhow ayuu soo bixi doonaa filinkan asagoo taxana ah oo si qurux badan looga soo shaqeeyay oo waliba aad ka dhax arki doontaan ganacsiyo waaweyn oo islaada adigana maxaa ka reebay laakiin kuwa dambo soo socdaan aad ku dirsan doontay hadii rabbi raali ka dhigo waxaad ka daawan doontaa Laac TV ayaa ka daawan doontaa xilliga aan joogteen doono ma hadan sheegnaa masna ma idib baa idinka sheegnaa muqaalada dambe aad daawanaysaa laakiin dadka jilaya moogtay waxay ku dhow yihiin 10 qof haddii is ka badnayn badana ka badnayn
wuxuu ka kooban yahay konton qaybood oo min saacad dhowa farsamada waxa ku farayaysay muqaalka ilbuur waa aqilka abdulxakiin ilbuur waxa ku jira meelo kale gadisan haday tahay kan iyo haday tahay wadamo kale haday tahay meelaha dalxiiska loo tago haday tahay meelaha lagu nasto kale haday tahay meelaha kambaniyada waaweyn ku jira meen shay sheegna ma yar sheegmayne kambaniyo badan way banaan yihiin boosaska dambe hadii aad marka aad jeceshahay inaad ku xayeysiisato ganacsigaaga gidiga waxaad leedahay saaxiibayaal balan la socda muqaalkana soo raaca dadka filinka ku jira qaybin ka tusayna hadii lahaydmo isla muqaalkan ninka qadar saaxiibka ayaa waa ninka mid ka mid ah jaaliyada ama community-ga Soomaalida halka ka jira waddanka Kenya gaar ahaan magaalada caasimadda waa Kenya Nairobi leeyahay ee caasimadda waa magaalada madaxda waddankan aanu joognay barakeysan ee Kenya leeyahay ee gaarigan iyo mid kale uu noo keenay ugu yiri filinka ku socodsiye hawsha gaar u baahtaan buuri meesha doontaan la aada waa ku mahadsanyahay aadna ugu mahadsanyahay isagoo iyo moogtay kuwi kale la socday ganacsiga ay wada lahaayeen oo markii ay horta lahaa qadar misibad wada lahaa waa rag baa sheer weey rag baa masla wada lahaayeen sheerin weey waa sheer weey wada leeyeen waa iskaashato ma kufto aaday kuftana ma jabto waa ku ka aad u mahadsanyahay qadar deebaahidayada in baad ka ogeeyay aad baad mahadsantahay adinka ma soo dhawaa soo dhaa shaqada fiican aad u haysaa cid Allaah la cid naga qayb qaadanayso kala deey sida qadar oo kala wax noogu sharafaysana gacmo faro ku soo dhawaadaan idin leenaa abaalkaas waa idin hayn doonaa hadii rabraali ka dhigo aydilaana nala socday la tiir iyo garacad aad dad maasi saaxibyaal soo raac waxaan intu sanaa dadka filinka ku jira qayb kamida oo halkan la joogan intu sanaa yana soo raac soo raac yaan ugu tagi doonaa meel fog igaro dhulkaan oo kala maar dhulkaan haa waa okay mashaan kale dad dhulkooda ilaalsaday oo uga dhawdi u joogto oo dhulkooda hada ee garigan kama leexin karti meeshan haye dadka leexisid haa aa aday ku taba wallahi haa ma dhulku hadda dhulka dhan oo sircu ka jira saas ah haa tani waxaan waxaan hagaagsanta moqto waa dhul iska hagaagsano kala bal xogaa bal maanta aan aragna darawalnimada ay ugu faan war darawal bay war darawal bay horta ma way arkayna maanta wax badan wallahi ina kuwa ar waligay kuwa ar waligay waligay kuwa ar waligay ina uu wada ka jacayl jaclaan laha dagada mar haa ku xirayaan haa ii xir ay tartigina u kaad haa horta bal gaarigi waa kana haye waxaan malaynaya UD baa ku barbartay malaynay ma UD baa ku barbartay laftigiisa dhib ma jiro laakiin waxa u maleynaya marka waxa jirtay school wiida laga oray jiray Soomaali ha ma school wiidaas ma gelin waxa laygu baray sharci ahaan baa u qaaday sharci ahaan ha way sida way aan arkay sida way waa rifaas waa kii hore balaay ayaa taagan laakiin ogow laftigu waa ku caayay halkaan bar hadda laftigu waa ku jiraa ogaad aan ka bixiyay haa haa day dayna allo wixii naagay dibada libin bay ima ogelide maya ta waxa i tiri waxa ku barata i tiri jiib la qaad aash haa qaadi haya balaahay iyo warasa alhamdulillah xaalad ka fiican ma sha Allah na bari war alhamdulillah hadu waad waati aan kula afrika aad haye ma sha Allah haye marka afrika markaas tagay ha hadde waxaan ka soo helay wiir yar dhayla subur subar ha ma ay subur ka soo helay goor yimaadeen kuwa kii ugu yaqaan waa soo wadahay odag qabqablaha ha markii ahmed soo maad naagtay ahmed ke war ahmed oo laga baxay waxaas ahmed ma ahe haye laftimin baa ugu maqan bismillaah waad dhuxdaan ku dhaha wallahi alxamdulillaah alxamdulillaah saa u sii kaatay demmaad tid be ha ha ana hadda yar galaysayna xaq qabta rabtaa mashaallah bismillaah naxaq baad meesha wax ku heere bilaash aad kali isalka bismillaah inaan tago laga yaabaa anigana way isoo dhahay warkaa marka kaaga jeed wax orotay abow ma ugu goodba bismillaah aragta goodba na wax isku jir mashaan mashaan iska asaase waxaan ku hordaakeena waan arkay haye isagaa adu malayso haye day qoris warsita haye baan arkay oo jaqaraayo oo darbiyada seexanaayo wax alaalo wuxuu yahay aan la garanay sidoo way akaad ilaa nin banaagun baa dhista nin banaag baa waxa maqla jirtiya midka hadda aan u tagay maqaaxidu ilmay maxaaqi haye ilaahay baa igoo sadka haysta maxad ku kayd hadda hada aragti bismillaah nin kaba waan arkay oo raguba waa gacan ku haysta hadda ba rabaa inaan si baan ducada dadad dadad iyo kaaraan kun sidaana garab ku qasbaga laamiyada la dhama aragti saasi la boodbood
ها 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 ها